قدوميها قبل كبنادر أنا دقة مقدشو عمر محمود محمد عمر فينيش أيها دقاح دقاي قوب لوغو تلقلي إن لغو حكميو بيها الروبك وكينو قوب تاسو لغد حابوري دونو تبوين لوغو تلقلي إن أي سي قادان بيها ودوين كهورمرا إسكول بلوزية سيدا وشيغي دقة مقدشو سيدا درتيات سلوان ماريو مشكلة داس أيا قبل كبنادر مامول كيسو وحو دقاح دقاي halkan dugsi akadeemiyada booliska dhexdiisa dhinaca xiga biya fariisidka halkaas baraag weyn ayaan ka dhisi doonaa baraagtaas ayaa yaani waxa ku qulqulaya biyaha kadibna waa laga bam gareynayaa matoor ayaan saarinaa matoorkaas oo yaani tubooyin dheer oo dhulka ka hoos maraya ay uga sii gudbiyaan dhinaca badda halkaas waxaa looga bogsoonayaa waddadii ay fariisan jireen biyaha sidoo kale meelaha biyuhu ay fariistaan ee muhiimka u ah bulshada maritaankooda ayaan doonaynaa barnaamij aan asigana daah furi doono leeyahay barnaamij isku tashi inaan asigana ku dhaqan gelino haddii Alle idmo hadday ahaan lahayd dib u dhiska magaaladan hadday ahaan lahayd waxbarashadeeda hadday ahaan lahayd caafimaadkeeda iyo dhammaan waxyaabaha muhiimka u ah bulshada waxaan ku samayn doonaa ku hirgelin doonaa mashruuca isku tashi ee mar dhow daah furi doona biidlalal kariim marka wuxuu hordhac u yahay barnaamijkan barnaamijka isku tashi haddii Alle idmo la daah furi doono bilaa toofiq marka ay muqdisho ka daan roobab xoogan ayaa waxaa saameynay ka dhalatay isu socodka dadka iyo gaadiidka taasi oo ay keenan biyo fara badan oo dhex fariista wadooyinka waaweyn ee magaalada muqdisho Cumar Yuusuf Maxamed Radio Television City muqdisho